ومن ذلك مid kamid ah heshiisyadii waaweynaa ee la xiriiray dhinaca maalgashiga ay wada galeen dawladaha Qatar iyo Soomaaliya intii halkan uu ku sugnaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdigu hogaaminayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre oo ka duulaya muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay hirgelinta heshiisyadii dhexmaray dawladaha Qatar iyo Soomaaliya ayaa kulan muhiim ah waxa uu la qaatay mas'uuliyiinta shirkadda diyaaradaha Qatar Airways كاو ديرada lagu saaray dardargelinta heshiisyadii dhexmaray Qatar iyo Soomaaliya ee ku aadanaa in shirkadda diyaaradaha Qatar ay bilowdo duulimaad toos ah oo ay ku tagayso Soomaaliya gudoomiyaha shirkadda Qatar Airways Sayid Bakar Bakir ayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya u sheegay inay diyaar u yihiin inay bilaabaan duulimaadyadii tooska ah ee Muqdisho iyo Dooxa taasoo ay si rasmi ah u bilaabi doonaan 1 bisha Julaay sanadka 2019 isla markaana qayb ka ah qorshayaasha waaweyn ee ganacsiga Qatar ay ku doonayaan inay ku maalgashadaan Soomaaliya oo hadda ifisay fursad weyn oo dhinaca maalgashiga ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa gudoomiyaha shirkadda Qatar Airways uga mahad celiyay inay ka dhabeeyeen heshiiskii ahaa in diyaaradda Qatar Airways ay bilowdo duulimaad toos ah oo ay ku tagayso Soomaaliya waxaana ku bogaadiyay in ganacsatada kale reer Qatar ay ku daydaan shirkadda Qatar Airways safiirka dawladda Soomaaliya u fadhiya wadanka Qatar Cabdirasaaq Faarax Cali ayaa warbaahinta qaranka u sheegay faa'iido ay ugu fadhiso Soomaaliya in diyaaradda Qatar Airways ay bilowdo duulimaad toos ay ku tagayso Soomaaliya bismillaahir rahmaanir rahiim ra'iisul wasaaruhu wuxuu la kulmay gudoomiyaha shirkadda Qatar Airways Sayid Akbar Al-Bakir waxaana ka wada hadleen xilliga ay u qorsheeyeen in duulimaadka Qatar Airways ay ku bilowdo Dooxa Muqdisho duulimaad ah oo toos ah wuxuu noo xaqiijiyay 1 July inay bilaabayso Qatar Airways duulimaad toos ah oo Qatar Airways ee Muqdisho iyo Dooxa Muqdisho ah sidaad ogtihiin Qatar Airways waxay ku jirtaa shirkadaha caalamka ugu connectionka badan ama meelaha ay tagaan stationada ay tagaan shirkadaha ugu ballaaran bay ku jirtaa marka wax weyn ayay u tari doontaa diasporaha Soomaaliya ama qurba joogta Soomaaliyeed inay dalka yimaadaan kuna noqdaan wadamadii ay ku noolaayeen insha Allah taala wax weyn bay ka bedeli doontaa xiriirka isgaarsiinta dhinaca hawada ee Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale in diyaaradda Qatar Airways ay duulimaad ka bilowdo Muqdisho to Dooxa waa mid fursad siinaysa ganacsatada kale ee u dhashay wadanka Qatar una bidaaminaysa fursadaha maalgashi ee ka banaan Soomaaliya taa ay ku dadaashay dawladda Soomaaliya in dalkana loo helo maalgashi si loo horumariyo dhaqaalaha isla markaana shaqo abuur lagu sameeyo dhalinyarada Soomaaliyeed Nasra Bashiir Cali warbaahinta qaranka